fanaaniintu way noo haysaan. Weynna madadaaliyaan. Laakiin bisha Ramadaan aad ayay noogu qasbisiyeen. Hadda waxay joogaan xalfadda barnaamijka qaraaxo oo loogu talagalay maalinta iidda. Aniguna waxaan u socdaa hadda goobta ay ka dhicaysa xafladda, waxaana wataa saddex hees. Baaruud, isdeji, ma waxaa isku malaysaa inaad fanaantaa? Waqtigii barnaamijka qaraaxo uu dhammaaday. Waa saaxiib, si wada jira fanaaniinta mikrofoonkooda aan ku wareejino. Ina keen saaxiib. Okay. Dhammaan asxaabta halkan ku sugan iyo daawadayaashaba ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan halkan u joognaa ama baan isugu imaanay xaflad aad looga soo shaqeeyey, in badanna waqti lagu bixiyey xafladdaasi oo aan u qabanay amaba aan ugu talagalnay. Daawadayaal, fanaaniintii qiimaha lahaa ee barnaamijkii lagu magacaabayay qaraaxo qayb weyn ka soo qaatay, waxayna madadaaliyeen dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed oo adduunka oo dhan ku nool. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa, haddii aan idin xusuusiyo, mid baxaya bishii Ramadaan, wuxuuna ahaa mid ay wada sugayeen shacab aad u fara badan. Waxay noqotay xalqo walba fanaanka habeenkaasi ku xusan in asxaabta daawanaysa ay magacyo kala duwan ay u bixiyaan. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Barnaamijka qaraaxo wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Xalqooyinkiisii aadka u faraha badnaana waxay ahaayeen kuwa aada u xiiso leh habeenba habeenka ka dambeysa. Waxaan rabaa inaan dib u mulicsano amaba aan isxasuusino xalqooyinkii aan soo wada daawanay. Marka nala daawada. فنان هذا يبقى هذا هذا فنان تا بركا أظن تان لاق ما فوق سوق شاب مايا أنا ما هم حقولا هاي هذا كقصة لا أظن تان لاق ما فوق سوق شاب معنا ما إن يبغوا قصة شد ما هو ولا في عام إن يبغوا قصة شد هاي هذا كقصة لا أنا هلا يا روينو بس كده حي لا فسحة أنا دم بحى ميدا أديك هالت شنا ما دوكسيميا أنا أديك مو إيمان دوكسيميا واسكبح هذا اسكبح دوكسيميا هذا أنا أدلو سالم هذا شديرته معنا أنا نفتي وائم ما اسكبح ما الله الله رمك والدك أردي سريالك يا والله لبدين هذا وان والله هذا وان والله لبدين هذا وان والله بقص خوف كان الله هلا كان الله هلا شيء يسد بلبدين أذوق هاي يابا خوف والله قد فوق شو سأقول الله ما قام بليس والله أنا خوف استسعى ما أرد والي أو برمو قد تولى سأقول قام ما أقام نبى بقص ثرت ما يولد بس بقص نبى أبو ورسك بقول ده قليا. أوكي. ماشي عن كل ضمبين تستورك عن الحين أو أيك أمدي جدا حتى صغنين بيع. ماشي كذا. أبو صافري صافري. ما والله أمدي جدا صغنين والله. ما هو صغير. أبو أمدي كان أمدي كان هذا. صاح أصفر يستوي. كنا بطاي. عرفت كيف استا؟ تكين استا من تكين كما كان أبو كوري هرتي ياك بلني هرت أيا سما أيا سما سما هذا لاني برنامج أي سوق ذي أبدا حدا أي سوق شحن قاتل في البرنامج أي سوق ذي يربح برنامج كيرتي متى سأوض بلابنا مع الإسرع أنا برنامج إنه هو أبغى أنا برنامج كي لما قال عليك ميا أنا في الدنيا وطا أوكي في الدنيا وطا برنامج كي أنا وين وطا وين بري أنا في صعب وأنا
ايه جو انا جيغان كسويني
أنا أذن مسكسي لازم. صح سؤال كذا وغلط بصراحة. أنا أذن مسكسي. أنا محفل على ده. هاي تمام معانا ولا حي مرف. محفل على قطة ده. واحد يقول أنا ضايق كذا سؤال محفل. أنا ولا يبلم. واي ما قلبك تاسمد. بعد أنا خوف أو وقتك على الدورن كرماء. الدورن كذا صح. ما أقسمها الله وعي. ولا أنا كسبهم غرمان كي أقولها لك. أذي ما أقسمها الله وعي أنا أذكر كل ما أدلي. ذكر الرب إن ما أردت أنا أقسمها الله وعي ما حصدت. أنا أذكر كل ما أدلي سوون. ما أنا وأقسمها الله وعي تاني تام أنبم له يمه ووعى له يمه. ما أنسى كل هي أقسمها الله. أفكار جوسن نرجعت إلى التعلق. أنا أفكار جوسن ما جت. ما جمله كل ما يشاد سكفر لي. ما يشاد سكفر لي. أخلدنته. أنا وحن قلدنا هم ملا. سيمكو قلدنا ما شاء الله هذا وما تنتهي يوم كده لا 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 أباني إعلام الشفاف موجود نكورن أبو حتى هاي ويلك قيلت بالله هو قيلنا هذا حكا قلدن اللي هو قيلنا هو استاني إعلام الشفاف مش الشقاك سعت أبار شقاك ديك سعت دي أنا شقاك إذا وطن شقاك هذا وضطها ازدجي بليز يعني إعلام الشفاف هذيك الوكي استاقع عن البرنامج كان استاجي سألوك وانفع عن أنا استاجي انفع واكيد استاجي هاي استاجي ما هني عكس ده وقت من هنا مسار بعصو ولا قم حكا قلادي انت حمرا وكسور ده ماذا بو وحمد حبيه كجرنا بحي ولا لا والله و وهلي وقتك اذا هلي وقتك اذا هلي هذا عمل مقال جو ارشاد الله ارشاد ميا هاي وركم حوي ده متقان هذه كو نوع نوع من نوع وعتين قوي نيكو هو يقف إلى هدان داي ما أنت برنامج كايد دماغ. فورمي أنا هتسام تقام. وليك عاد ما هني قبل ده رأس بكرة تسوي راي. حسيش وحام. وهجاك طبعا وحو أهام وقال بقص البدن وحي أهيت حلقوين كي أما با برامج كي قراحو فنانين تي كسو قيب قادتي إيولي بفلعلين تي أي كعليين مركي كاميرمان كا أما با نينكا كلا كرسي قصو قادن شري بارود لغو مقا عابو مركي و برامج كا قصو فنانين تقاب كلا دوان أي وفلعلين قار أي حناقي حتى وحا كجرت قبدي كبت السيبتي وحا أبحيين مقا عاسي طبعا ضدك شعب كا een way hay qayb badan ayuu leeyahay barnaamijkan caawa waxa halkan ku sugan daawadayaal een fanaaniintii oo aan halka maqneen oo rabno caawa inaan abaal marino ee waa tahay waxa raba markan een laf dhabarta barnaamijka waxa dhigi karaa waa munamiski waayo waa gabadha wariyaha ahayd ee barnaamijka waday markii fanaanka iyo qofka kale isku dhacaan usba yar ayay barnaamijka ku dareysay waxa iska dhigaysa qof aan waxba ogeyn muna ayaa raba markan inaa u yeero ee hal iyo laba ka dhahdo barnaamijka iqaabka ay soo wada. Mona soo dhawow waxaa ku daawanaya dad fara badani waxaad soo madadaalisay ama ba juhdi ku soo bixisay barnaamijka qaraaxo waxay ahayd gabadhii wariyaha ahayd marka xalqooyinkiisii keefu wuu qosolka badnaa amaba kugu adkaa aad isdihayso waa fashilmi doontaa alle ilaah aad iyo aad baad umahadsantahay hani iyo dhammaan sharafta kasoo qayb gashay xaflada barnaamijka qaraaxo sidoo kalena daawanay iyo fanaaniinta hani wallahi barnaamijka kulligiis wuxuu ahaa dhibaato igu ahaa sababtoo ah dadka aan ku sameynay barnaamijka xeer asxaabtaydii laakiinse xalqada iigu darnayd ee caloosha iigu horeysa waxay ahayd fartuun gabadha sabarka soo maaha waxaan xanaaqay markii oo abshir oo dhahay ilo waxaa siibaysaa calanka iyadana aada ugu dheganaa calanka way siibtay dhiigay gacanta ka keentay xalqadaasaa iigu dhibaato badnayd xaawana way iigu qosol badnayd way cabsanaysay baaruudii ka cabsanaysay xaawa ninka laakiin aan ka cabsanayay aan isdhahay wuxuu dili doonaa mise kamaradu jibin doonaa wuxuu ahaa maxamed jaamac laakiin se waxba muu sameyn lafiis uu cabsada meeshoo kala kacay manoy waxaa ii sheegtaa qofkii ugu macangegsanaa amaba ugu adadkaayuu ahaa oo meesha laga kicin waayo nadiifo way ka kicibaysay kursi waa keri weyne markii dambe anagaa yaabnay waxa waaye waa iska diinay sidoo kale mukhtar sooshi maalintii uu imanayay ee barnaamijka guduweynay uu soona isagoo soomaan uu yimiday abshir
iyo baruud waa ku qeylinay waxaan dhahay ka tartiibay wiilku soo maayay tartiib ya marka isla markiina waxa ku xigay maxamed jaam een muno aad ayaad u mahadsantahay adiga iyo dhamaanba ee fanaaniintii kaala qayb qaadatay ee kaamirmaanadaba iyo asxaabta barnaamijka kulowada waxay mudan yihiin in la yiraahdo waa mahadsantiin waayo waxaa madadaaliseen dad aad u fara badan dhammaan aniga laftirkayga waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan barnaamijkayga qaraaxo aad ugu xidhnaydeen runtii waxaa farxadii ah markaan jidka marayo oon arko ciyaal yaryar oo noqnoo igu soo ordaya dhahay barnaamijkii qaraaxo waaye runtii aad baan u faraxsanahay dhammaan waxay aad baad u mahadsantihiin fanaaniintii iyo kameramaankii iyo sidoo kale baaruud iyo dadkii ka wada shaqeeyay barnaamijkii qaraaxo adigana sidoo kale waa mahadsantihiin qaabka wacan ee aad shacabka soomaaliyeed u madadaaliseen ee waa tahay sidaa hore idin kugu sheegaba waxaa halkan nagula sugan fanaaniintii oo aan rabo mid mid inaan halkan u keeno habeenkaas waxay ahayd ama barnaamijkaas wuxuu ahaa qaraaxo caawana waa qaraaxada fanaaniinta oo halkan ayaa lagu qaraaxay doonaa fanaanka aan doonayo inaan halkan keeno waa fanaan aad iyo aad u dulqaad badnaa geesina ahaa sida ka muuqata wixii agtiisa fadhiyana wax ahamiyada uu siinayo ma jirin oo waxaa u caddeed oo keliya barnaamijka sida uga qayb qaadan lahaa waa fanaanka weyn ee lagu magacaabo muqtaad social waxaan jeclahay inuu halkan soo gaaro dabcan muqtaar sidoo kale isaga xitaa wuu is arkay waxaan filayaa inaadan hadda xasuusanin waxyaabihii aa waqtigaas dhihiisa waayo shucuurtaada aad ayay u kacsanay wallaahi ma xasuusan karo inaan dib u fiirsado iyo inaan sidaan u arko mooye maalintii waxay ii noqotay wax la yaab leh marka nin kursi wata agteeda uu soo fariistay ee ninkii kaamirmaanka ah wax iga duubayay oo uu leeyahay anna waxaan u arkaa inuu isaxaayo faraantiga siib amarkaagaa jiraan ee faraantiga fog waa tuuray wuxuu yihi 80 jir shaati 20 jir soo 18 jir soo qaatay waxaan dhahay miraayad markaan isku fiirinay waxay ikaysiisaa erey 18 jir marka miraayadaasaa iqaladay taada mi tusi kartaa is arkay hadda kaamirwaanka soomaaha kaamirwaanka abshir saad ayaan jeclaa inuu halkan soo gaaro inta aan baaruud kuu imaanin ka hor ayaa waxaaba nafta kaa qaaday abshir abshira nafta iga qaaday laakiin abshirtiisa waxba kama dhigihiin wax kuma arkiin abshir waa taan lahaa muno iidaa anaa raali kaga wax alaal wuxuu yidhaahday abshirow waxaan dhahay adigana fasaxa u tahay waxa kalada igu aragta iga qabo an waqti xaadirkaas waxaan u haystaa kaamirmaankaygii oo isaxaaya stilkayga ilan ma baahno waa nin wax kala damacsan waa tahay abshir soo dhawow ninkan ayaa isqabateen dabcan waxyaabihii markaas aad u adeegsanaysay maxaa kamid ahaa oo ku kululaysanaysay hanuunsi aada umahadsan tahay dhammaan martida sidoo kale aaday umahadsan yihiin kasoo qaybgalay barnaamijka fanaaniintii aan isasoo jabaadeenay oo aan isoo turnana waxaan leeyahay caawa habeenkii raaligelinta horta mukhtaar horta ninkii naga yaabi waaye caawa horta aan kuu sheego fanaaniinta qaara sakiin jeebaha ku wato marka iska ilaali mukhtaar horta ani asiga waxaan dhex maray waxyaabo badan mukhtaar waa isqabsanay mukhtaar horta wuxuu yihi haleydaay iska dhaaf nin micnaha aada horta mukhtaar ma nooga raayay waxaa igu yaab badnaen markii mukhtaar aan dhaa faraantiga bixi oo faraantiga jaceylkiisa ee usoo gelisay aan ka siibay kaasaa aada igu yaab badneed dadka hadda inta badadku waxay dhahaan lamaanaha qaarkood waa isku dirtaa sababto nin dhan oo jaceylkiisa hadiyad gacanta u gelisaa ka bixisay marka mukhtaar sidoo kale waxaa igu yaab badnay markii oo noo heesay horta oo ani heestaan u bilaabay wuu noo heesay baaruudkii aan rabnay inuu ka xanaajiyo baaruud asigaa cabsada bu baaruudkii waxaan isdhahayay ninkaa maanta mukhtaar horta ore meela la saaraa baaruudkiiyaa cabsaday oo waa loo heesay mar haddii la dhahay anaga meesha shaqa u maan inaan ku heesno hees baaruud uu hees waaye heesihii oo fag ah oo watay uu qaadi waaye abshiro waa mahadsan tahay dabcan baaruud iyo kursigiisa ma u yeereyno baaruud keligiis ayaa rabaa inuu halkan soo gaaro marka mukhtaar waaye dahabadan lahaymar ulays ma garab dego dadma wadaa sinaan adduwa isdabamaal heestaada ka jirmiya maxaa ku kajannaa oo meesha yaalo nin weynaata waa iska heeso saaya heesta ka jirmiya ii sheeg maxaa ku kajannaa maya waa imaaday inay qadirsideed moo
qadarin waxaa laga rabaa ninka yimid yaa la qadarinaa ninka yimid dadka joogay oo meesha loogu yimid la qadarinaa qofkii imaada la qadariyaa maya horta dhammaan marti sharafta meeshaan imaaday iyo fanaaniinta kulli waa salaamantihiin caawa waa habeen ma aragta annaga raaligelin aan wadno wixii fakada way fakadeenba laakiin caawa raaligelin aan wadnaa mukhtaarna maxaa waaye habeenkii waa igu dhigay hees oo idhaa hees haddaa waxa isku haysid hees ani laba xab saddex xabbaleen watay heesayga dhan saddex ma ka badneen marka waxaan isdhahay heesaaga daa hadda qaadid kuwa kale maxaa qaadi doontaa marka waa mukhtaar waa aniga nin iga yaabiyo noqday waa maasha allah daruudow laakiin adi hees ma adan aqoonayo dhibku waxaa keenay heese feegaa wadatay haddaa ani kor heesan waxaa jira amay kugu daadataa ani heesayg ma badneenba afar afar daqiiqo laba iyo toban daqiiqa le ahayn saddex heeseena ahayn fahmt marka heese badan ma wadaninba marka waxaa igu daran baa urdidan waxaa yaray daruudaada heesaynine daawadanoo noqo meesha fadhi na fiirsa anagaa heesayni marka waa heesi rabi laakiin dibaan u ceshtay waad mahadsan tihiin muqtaar iyo sidoo kale baaruud ifarista abshir sidoo kale adigaaad fanaaniin dhowr ayaa halkan ku sugan dabcan waxaan rabaa markana fanaan kale inaan u yeero waxaan jeclahay inay halkan soo gaarto xaawo degan sida ay sheegtay muno waxay tiri qofkii iigu qosolka badnaa xaawo degan ayay ahayd xaawo soo dhawow waa tahay xaawo dabcan qaraaxadii hore maahan caawo waa qaraaxada fanaaniinta waa raaligelin dabcan ama wax le kudhex jira raaligelin weeyaan caawa dabcan halkan ayaa lagu caweey doonaa maxaa leedahay horta daawadayaasha iyo taageerayaashaada horta aaday u mahadsan yihiin inta meesha fadhiisana nin walba wuxuu meesha ku fadhiyo iyo mansabkiisaan ku salaamay midda xigta codsi aan wataa waa ku barya igu soo kicinin kaas wiilkaas baraanki oo keliya kugu sameynay wax xaqiiqo maan waa tahay waa kaa dhaafeynaa codsigaagana waa tixgelinaya waxyaabihii aad ku xasuusatay barnaamijka maxaa kamid ahay xaawo xiligaasi barnaamijka waxaan ku xasuustaa waxaan ihi horta markuu soo fariistay way ku qeelisay muno muna markay qeelisay waa cabsada waxaa tale ninkan aysaan ugu qeylinooso abshir waa lafa yaryahay caabna anakoo nagu kacsana ninkan halahan la eg yaa idinka celinaa way xiran tahay muraayadi sa waa u baaqaa waa u baaqaa way ifahmi weysay qeeladii ay sii wadaa ana gadaalan u aruurahay sheekada in laysla ogyahay dhan ma kaa waxaas dhan ma oga ilaa iiga soo gala ma dareensanay markay dhowr qofood ii soo galeenaan ogaada markaabadi waa tahay markii laguu sheegay inay sheekadan baraanki tahay oo laysla wada ogyahay shucuurtaas sidee noqotay xilligaas wallaahi bilaa gacmihayga had say ahaayeen lay ahaayeen qaboo ujareer ujeedi waa tahay xaawo waad mahadsan tahay adigana waxaan kaaga mahadcelinaynaa fanaaniintii ka qayb qaatay ayaa kamid ahayd barnaamijkaasi dad badan ayaa madadaalisay mar waa qoslaysay marna waa xanaaqday dabcan qofka bini aadankana sidaas waa meesha laga rabo hadaa saa usii qosashid ninka bis wax xoogaa xataa wax yar tusbeen eh qosolka serious may ka ahayd mise booje ka ahayd waa tahay xaawo aad ayaad mahadsan tahay waa hagaag weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay abaalmarinta fanaaniinta kasoo qayb qaadatay barnaamijkii qaraaxo caawana waa qaraaxda fanaaniinta fanaaniinta halkan ku sugan waxaa ka mid ah nin kaloo aada u dulqaad badnaa ooba afkiisa hadal laga soo saari waayey waa kee dabca ninkaasi waa roosa cadde waxaan jeclahay inaa ila soo dhaweystaan waa tahay roosa soo dhawow frankigii ma ahan waa serious markan abshir wuxuu kaa bixiyey jijintii iyo faraantigii waxyaabihii aa wadatay markaas dareenkaaga siduu ahaa kamermaanka horta qurxin fanaaniinta saayaqna marka maadaama oo ay dhahay iska bixi baashaan waxaa u malay marka inay falaash soo celinayso ee filinka qaabdaro ka dhigayso marka waa ku qaatay waa tahay abshir soo dhawow hal mar waxaan rabaa hal iyo labo
inaad naxsuusiso barnaamijkaas iyo sidii aad roose uga xanaajisay. waa tahay abshir, ninkan hore iskuma garanayn sidaa filayo barnaamijka oo keliya ayuu kugu arkay. fikradda ah inaad dadka faraanti iyo jijimanki iyo waxyaabaha ay wataan aad ka bixiso sidee kugu soo dhacday hortaas? horta aada umaadsan tahay hanuuza roosa cad. horta habeenkii sacad waxaan leeyahay aan noqo madax wax ka sareeya oo la salaaxo ma jiraan. roosa cadde garabaatiga uu wataa kasii bartkooda si aan u carageliyo oo u xanaaqo uu ila yaab wuxuu isleeyahay ninkan adoo ku qurxinooya u dulqaado waxbaha ku sameynin uu iska sii socdo annaga uqusla kursi jiito teemkiisa ku imaanaya gadaal ka socdo. macna xasan waa ugu qeylnaa wuxuu leeyahay naa shaqaysatid si uu ninkan u ogaanin inaa aniga macnaha asiga roosa cad waxaan dhahay gacanta bixi wuu isafkiyey wuxuu dhahay gacantaa wax ma keeniyo. waxaan ka dhaadhiciyey in ay gacanta reflection bixinayso oo indhihiisa ku dhacayso hadow muuqaalka oo halaabaayo wuxuu yihi surwaalka bixi marka ani markoo surwaalka bixitalahay waa isku naxay maxaasa ninkii odag ahaay oo faransiga baalkaa ka bixisay teeda kale ani wax gacmaha ku jira maba la tusi karinbu way dhibaayeen. waxaa isdhahday meesha keliyaada waxanaaji karto meeshakeliya waxanaaji karto waa meeshaas ku kici si oo uxanaaqo isfilita ukacos bal inta badan ma u dulqaadan karaan maantana adii laqoyo way dhibaysaa laakiin ninkan dulqaad u sameeyey roosa dulqaadkaas aad sameysay ma waxay ka ahayd barnaamijkan martiha ku tahay isdeji mise dabeecadun bay kaa tahay? dadka waxay dhahayeen komisiyada wiilkan aad ayuu dulqaad badan yahay. horta wax walba in lagu degdega ma fiicno, in laga fiirsadaa fiican marka ilaa iyo xad inaa sii salbaaraarawe ma ahane xanaaq ma iga ahe. roos cadow hadda kursi weynaa imaanayo oo teemkiisa ku imaanayo waana qabsa doontiin maxaa leedahay? kursi weyni ani waxbana dhexayaal soomaan asi ima soo wicin anna lama soo xariir laakiin hadduu imaanaya kursi weyn xarijin is noogu wacdo si roosa cadde asoo quslayo aniga kuma heystayo baaruud soo dhawow. waa kan ninkii kacabaad siiyo fanaaniinta dabcan asiga iyo weliba kursigiisa, laakiin caawa kursi halkan ma joogo oo fanaaniintii iyo annagii iyo baashaal oo keliya weeyaan. roose oo ku salaan saaxiib. waa kaa qaaday saaxiib maasha allah. waa horta runta in la sheegaa fiican. roose horta aniga markii kow aan imaaday waa ku dayay woo qosle maxaa ku qosle aan dhahay, markaasuu jawaab wuxuu iga dhigay adigu kuma qosloyo dhahay gabadhan ku qosloya ani meeshaan buku ekaada caloosha ay hurteen macnaha si walbaan ugu dayay dhinac walbaan ugu dayay asagaha waa dhaqaajin waayey, laakiin markii dambe go-aan wuxuu qaatay inuu ani iiga tanaasulo muxuu isdhahay fanaankan ugu tanaasulo asagaha loo qabto. baaruudo haddii aan ku weydiiyo saddexdan hees ee aad sheegayso bal in badan dhagaha waa nooga bajisay bal caawa halkan maya waa way ii bila horta wa heesaha way ii bilaaban yihiin. ani waxaan ka cabsanaa hadda hadda aan qaado ma aragtay in lii dhaha nagu soo biir laakiin baaruudo heesahaaga ninka kuu tuma ay ahaay marka inaa wacdo isoo dardhahad mogiyi si kale malagu dayn karo maya. horta waa wax walba teemkeedu leeyin ani teemkeygan ku imaada ma fahante marka maya ani ninkaa u igeysan jiray adi kamaradaada ku ekaa horto. horta ninkan saaxiibkii ataa waxaan u yaraysta mala ani markaan isqabano waxaan dhahay nio kamermaana tahay shaqadaada ku ekaawo anigana teemkayga ii daan taagnahay marka waa daaruud. horta inta markii ibraamijka intaan lasoo gelin ka hor waa isqaban jirnay nio wuxuu ihi jiray maanta waxaan u malaynaa inaa aniga adiga isdili doono maxaa dhaca waay ani nin fanaanka markaan ku adkaynaya adihayla hadin sidaadaba iga leexo ani ma sugu kari qofkuuu dareemaya inaani mid kalena waa sameynaye markaan barnaamijka aan ku dhex jiro ani taargetkayga fanaankana wuu ahaay hal ilan ku fiirinaya macnaha qofka bini aadanka bareeshirkiisa daakiciisa wax walba ka filo ana marka mar walba taxadir aan ku jiro dhinacaan iska fiirinaya goor meel lagu soo socda wax dhan aan ku xisaabtamaya daaruudi u sheeg xataa fanaan fanaaniinta ka mida inaan kaa baar oo iga baaraasa ninkaas waxuu watamaa qaale ha gadaalaa ka sheegi doonaa fanaanka intuu kusoo gaarin ayaaba ka baqdayba waxaa istira ama wax wataa maya ani mar walba horta waxaan fiilinayay horta qof walbuu fanaan meeshaas la keenay nidaam uu ku imaaday iyagana badanaa horta nidaamkay ilaalinayeen anigana macnaha dadkan waxay isdhahan ninkan oo meeshaan iska soo galayo kursigiisa wato ha ku fududaan macnaha qaarkood ilaa iyo hadda waxay aaminsiin inaan nooc kale ahay laakiin waa ka duwanahay ma fahanteen waa ka duwanahay walaashii xaa waxaan leeyahay kun iyo koo jeer iga raali noqo fanaansood afrika imaada ahay ma fahanteen
marka igu taxgeli igu talax igu taxgeli kista fanaannimada ay iga soo horeysay looma baan ma fahantay marka igu taxgeli saddexdeed hees baabudow darad waxaa waa taragnay anigu jigi way fiirin weyd waxay tiri ma ku fiirin kan iga jeesa adigana hadda waxay sheegtay inaynu kulukul iska iraalnay may ani waxaan ka rabaa gabadhaas si khaas ah inaan u raaligeliyo may ani maya ani xaabo gaashaanan buu haystaa waa saaxiibkay gaashaaniye marka intaas ay ugu filan cabdiweli waa tahay waad mahadsantihiin dhammaantiin waa hagaag weli barnaamijkii ayaan bartanka kaga jirnaa ciid wanaagsan dhammaan khayaarta halkan ku sugan iyo weliba khayaartana daawanaysa daawadayaal markana waxaan rabaa fanaan kale inaan soo waco oo halkan ugu yeero oo halkan ku mashxaadareyno oo ku kaftanno waxaan u yeerayaa fanaanada ayaan wadani ayaanay waxaad ka mid ahayd fanaaniintii kasoo qayb qaatay amaba ugu xiisa iyo xamaasada badnaa barnaamijka qaraaxa intu uu socday indho badanna soo jiitay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aad tiray yaad u heystaa xagee ka heystaa intee ka heystaa xaafadaha kees jirta aad walgu guuraystay waa gartay ugu dambeena meeshii yaa uga kacday xataa wuxuu gaarsiiyey inaan maaragtay dumarnimada xataa aan ka baxay nina ahaa iska soo jara bal barnaamijkaasi xiligaas barhaankiiga lagugu sameynayay xanaaqaaga ilaa xadkii uu gagaarsiisna barnaamijka horta tan laga rabo waxay ahayd in fanaaniinta lasoo saaro waxyaabaha u qabsan dabeecadahooda marka adi heerkoo gaarsiisna wallaahi horta xanaaqa iyo waxaa arkaysan ayaan ahaan marka la yihaahdo si niyada markaa u hadla maxaqabsan oogaa qosol yarna waa isku soo jaray qofka si fiican ii daawaday muhiimadda maaha dagaalka in laisku soo boodageliya qofka adoo iska celiyanaya caadil iska dhiga adoo iska celinaya caadil iska dhiga qasab maa in las xagagtoninkaanwaakacilaymaku dhaafoy waxaa isiraada haddaa tugtad maxaa kusoo kordhaya waa maya inaa isdifaacda xaqaa u leedaa maxaa waa sidaas markii laguu sheegay lagu yiri waa branki bal sidee noqotay xiligaasi wallaahi horta waa aamini waaye inay branki tahay haddana markii dambe dadku qososleen wallaahi waa la isdagaalahanda maanta taariikha meesha ka dhacayso waxyo ciyaal suqinta moriana tiini marka waxaad rabtaa sheegto somaaradaada control wit markaas hay maya xooga xasir dadkan waaweynoo dheldhelay maxaa waaye meeshaan ciyaal ma ahne dad waaweynoo ku ogeyday horena meesha waa astaan mas-uuliyiin waa moogtaan dadka jooga kulli saaxiibaday waaye waa sidaas ma uga baran ciyaar iyo hadallo maalaa yacni aad iyoaad marka xoogaa uu igu adkaatay laakiin waa la soo mooday waa gartay dhammaan daawadayaasha ku daawanay maxaa leedahay habe caawa ciid dabcan halkan ka salaamta waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meelba joogaan ciid wanaagsan kulla caam waanta bilkheyr samaku ciida meelwalba aad adduyada gadacladi iska joogtaan waxaan leeyahay tiin astaam qaraaxo dhammaan da waxaan noqonay family oo isku dhow ha xoogaa marki laysta dagaal wan isku soo dhawaada sidii jeclaada moogta waa gartay baraankii kale ma jeceshahay in kula sameeyo fanaaniintiina maya baraankiyada soo socdo in biyo madax laisku geliyaan rajeyna waa tahay ayaan aad ayaad u mahadsan tahay insha allah ayi waan ii salaamayaa dhammaantiin asalaamullah caleyk wa ku maa adigana sidoo kale waku salaamaynaa waa tahay dabcan dad badan ayaa waxay isdhahayaan hebel maa loo yeero markan waxaan u yeerayaa nin gebi ahaanba barnaamijka soo gabagabeeyey durbadiiba meesha ka kacay markii uu ninkii kursigii watay halka soo fariistay waa maxamed jaamac waxaan jeclahay inaa ila soo dhaweystaan maxamed caawa astaan t v gudaheeda lama joogo barnaamijka qaraaxa lama joogo waxaan joognaa barnaamijaan ugu talagalnay adinka inaad kugu mahad celinno sidaad uga madadaaliseen shacabka soomaaliyeed iyo annagaba ku dhiina maxaa leedahay marka hore dadka horta horta ciid wanaagsan ciidulcaafiya aad waxaan u salaamayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha astaan t v iyo dhammaan asxaabta barnaamijka qaraaxa ka qayb qaadatay hadda ka hore waxaa la yidhi ninaa waxaa la yidhi weligaa ma naxay suu yidhi weligay ma naxay
weliga manaxay weliga manaxayna leeyd salli adoo duur lugaynaayo weysa dhabadu kaa hoos boodin su yiri taasu naxdin maahana waa qaq baaruudtiisu dee naxdin maahayna qaqa ahayd marka waxyaabihii kaa yaabi ee baaruud ee kugu sameey maxay ahaayeen baaruud horta anigu markuu kursiga agtaga soo dhiganayay umaanan jeedin anoo muno iyo abshir ku baashaalayo ayba igu baxaysaba uu gadaasheeda soo mara iyadoo lala murmayo leeban arkaba oo leeda adigu maxaa taha saana u fiiriyasaa oday aa u maleyda inuu luqluq tufaayo ama gadaasheeda fadhiya yaabaa ilaahay ii keena mid kaleoo la isweydiiyaa jirta muno miski maxaan ka codsaday dee inaan isguursano horta waxaa tii malugu qaba ma lagu qabaa ha xoogaa haddaan jaray raalla ahaadaya sheekada kuma fiicno mikrofoonka waa ka jaraynoya baaruudna waa ka cabsanoya waxaa la yidhi waxaa ihi muno ma lagu qabaa maya jir may isguursanaha jawaab imay sasocoli dad badan badan badana waxay sugayaan jawaabtii muno miski oo ileh muno miski jawaabka aada u dhiibtay meel ku soo salee marka muno intaan ka rabaa inay dadkii u sheegto aniga eeyada gurkeenna anigana waxaan u yeerayaa baaruud ma baaruud naga dayis cabsicabsi aan dareema adu soo istaagay maya maya baaruud kama cabsanaysa adi xaawo laakiin garay u leedahay xoogaa waa dhamaatay baaruud soo dhawow wax yar waxaa rabaa inaan soo xusuusano habeenkaas iyo wixii meesha ka dhacay waku salaam maxamed jaamac baruud sodsaxibsar waa dhowa ciid wanaagsan horta hadal adi aad dhahdaa ani ayaanta dhanku biyanay mfan haye mar aad dhahday war ninho ninkaa nin baa balamiyey war ugu yeera ninka bala ninkaa maalayacna uma imaanine maya dee ereygaasu saxu ahaa because ninaa ku balamiyey sax meeshii aad ila soo fariistata aniga soo ku baaraysabe adi laakiin fanaan rumee ay maleynays sax maya maya mar marka aad dhahday fanaana taas wax kuma sheegi kar markaa dhahday jaaba waxyaabihii kale ee aad dhahdo waxaa kamid ahaa waa maxay meeshan kala dambeynta aysan ka jirin waa istaagtamo maya xaqiiqay ahayd xaqiiqay ahayd because qof iska socdo lagu leeyahay meeluu ka yimid ma aqaan waa yani amni ahaan seef ahaanan u cabsada marka waa taasuna waa kuma qaldanayn may aan iscafino nixitaanka aan naxdi kule aan iscafino may cafis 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 saaxib waa ku cafi waa tahay labadiinaba waa mahadsantihiin wax kale ma ku darsanay waxbaa iigu jiro muno miskiyaan rabaa ani meeshaan inay ka dhawaajido arrintii temkaa uu ku imawde ya temkaa uu ku imawde muno wallaahi waa ku imaan kartaa le madaxdaadaa wacay adna maxamed jaamac maxaad ii rabtaa muno aniga adiga guuraan isku bandhigna muno ma lagu qabaahan ku yiri mayaa itiri mays guursanahan ku yiri haya laakiin ima weydiinin ma waxaa jira wax kale guura ay weydiisay maya jawaabtiya lagaa sugaa laakiin aniga facebookaa laygu waalay naftaa layga qaaday gabadhii meel kusoo sala ayaa la yidhi marka waxaan rabaa inay meel igu salayso wallahi hadda hadalkaas dad ayaa daba socda soo maha adiga jawaabkaa ha laakiin waa laga soo gudbay soomaa hadda ma ya waa laga soo gudbay muno haba haba la ogaaday hadda ruruwey ma isku guursanaa maya maya raankii halkaas maa ku raankiga habeenkii lagugu sameeyey ma iloobay waa iloobay markaa muno arkay salaam aad baad umahadsantiin waa intaas waa kaftan yaa kaftan inaga ahayd adigana aad waa hagaag aad ayaad u mahadsantihiin qaabka wacan ee aad noola socotaan markana waxaan rabaa inaan u yeero fanaanada da-da yar ee lagu magacaabo nadiifo nini waa gabar aada u degan dabcan oo kamid ahayd fanaaniintii kasoo qayb qaadatay barnaamijka qaraaxo waxaa la dhihi karaaba gabar aada u degan ayay ahayd soo dhawow ayaa leeyahay nadiifo nini waa tahay nadiifo bal cameramank soo dhawo waxyar soo dhawo cameramank iyo ilaa haddaba cabsanaysa maxaa ka cabsanaysa tv
kursi leh aan baraankii ma ahan barnaamij ayaan u taaganahay halkani in idin kula abaal mariyo astaan idin soo garatay dadan quruxda badan ee sida heerka saraha loo soo agaasimay een nadiifo horta kaamirmaanka iyo wiilka kale ayaa ka xanaajiyo oo ku dhibay waxa ayaga xanaajiyay kaamirmaanka maxaa ka mid ah waxyaabihii oo markaas kaaga xanaajiyay abeena imaadabo saacadda fur iyo waxaas ugu dhahay horaa ka fura ani diyaaraa buu ahaybo waa gartay marka waxaas dhaa isteelku kaasi xooyaahe yeelbo waxaan isteelku igi qaldooyaa waxaan hore u arkay jirtay fanaanka inuu soo labisto tijima iyo katiin iyo waxyaabaas uu ku soo labisto waxa istirmeeshan maxaa waaye waxyaabaha dhan la isku siiyay fiican weliba faraantiyaasha kulli markaa baxshay faraanti ugu dambeysiiba oo dhan markaas hadhaa dharkayga uu eg yahay mana siibay ma siibay waa gartay ha sidoo kale wiilka kale ee kabtan baara waxaa tiri walaasha oo kale iga soo qaad markaas waxaa istiray alla ilaahay wuu kaa qallay doonaa baryaa weligee gurigay xataa ku sameynaa ku barya halkaas waa tahay nadiifu maxaa leedahay asxaabta ku daawanayso asxaabta waa lexe waxaa leeyahay iid wanaagsan dhammaantiin saa u dhantiin aada u maadsantihiin daawashada quruxda badan aadna daawanaysaan iyo barnaamijka qaraaxo adigana sidoo kale waad mahadsan tahay oo maadsan tahay waa hagaag akayaaray markana waxaan rabaa fanaaniinta faanoole faray kama qodna aada ayay u fara badan yihiin dhammaantood halkan ayay caawa ku sugan yihiin waxaan rabaa inaan u yeero fanaanka lagu magacaabo nuur kalsooni oo ka mid ah fanaaniinta da-da yar ee ka heesta magaalada muqdisho soo dhowow ayaa leeyahay nuur waa tahay dabcan nuur bismillah dhammaantiin waa salaamad tihiin kasoo qaybgalayaasha iyo astaan t v barnaamijka qaraaxo asxaabteeda habeenkaas runtii habeen xanuun badan ahayd laakiin anigu waa badbaaday baaruud isma arkin habeenkaas waa ka badbaaday kaamirmaanka maxaa uga badbaadayso mar wallahi abshir zaad waa isnaqaanay dad asxaabaan ahayn laakiin marka hore waa u dulqaadanayay saa ugu sabraaye waa ninka waa soo dhaafa xadkiisa waa garta waxaa igu maqaal ah adiga baaruud waa waxa waaye waa ka badbaaday abshirna waxaa ii sheegtay inaad isgaranayseen waxaa jirtay intii qaraaxo habeenkaasi uu socday in wiil kula socday laga xanaajiyo oo adiga naftirkaaga markii aad aragto saaxiibkaa inuu xanaaqinaa adigana ka istaagtay barnaamijka wiil ay la socdaan saaxiibanahay wuxuu fadhiyaa xafiiska agaasimaha markii abshir oo marba markasta o qodayo aan xanaaqi waaye oo aan dulqaad badan sameeyey waxaa la isiri ninkan meesha uu ku dheeraada ma ku cooye ninka asxaab saaxiibkiisa la joogo ha laga soo dhiso saaxiibkii ayaa loo tagay waxaa loo sheegay in maaragtay ninkan barnaamijkan baranki inuu yahay shaashad yara la tusay barnaamijka inuu baranki yahay oo ninkan uu xanaaqi leeyahay waxaa la yidhi marka ninkan inaad tagto waxaa dhahdaa meeshaan ixtiraam ma jiro biyaa la ii keenay biyihiina waa la iga qaaday ama qof ay imaaday dhahaa ayaa kuu keenay meesha ka istaag waxyaaba noocaas qofkana qof la socdo haddii ixtiraam daro lagula dhaqmo uu xanaaqa aad iyo aad dadka ku daawanaya maxaa leedahay wallaahi malaayiinkana daawanaya waxaan leenahay ciid wanaagsan kullu caam waantum bilkhayr waa mahadsan tihiin adigana sidoo kale aad ayaad u mahadsan tahay waa tahay markana waxaan rabaa inay halkan soo gaarto gabadha lagu magacaabo in badan xataa waa la sugaya xalqada gabadhaasi ay ka qayb qaadato aan iraahde oo waxaaba laysdhahayba qoftan haddii la hormariyo ama gadaal ayaaba loogu dhigay dadkii oo in badan ayaa la sugaya isbuucyo badan waa gabadha lagu magacaabo iqrayn dhadee oo dulqaadkeediiba soo gabagabaysay oo kab u siibatay kabtan baara wax ka yaabiyeyba isaga ayada ayaa laga arkay fanaaniinta kale gacan maysan qaadin laakiin ayada cashir lama ilaabaan ayay u dhigtay iqra soo dhabow waa hagaag sidoo kale waxaan rabaa si dhaqso leh inuu halkan kusoo gaaray ninka gabadha heerkan gaadhsiiyey ee kabta inay siibatay gaadhsiiyey ee baaruud waa salaaman tahay aniga salaaman dhexdaasa umaleena kaba hadda kabtin furi kara moog inaa kuu furtaa yeeso
waxyar waxaan rabnaa aniga iyo daawadayaashii asxaabta halkan ku sugan habeenkii waxa halkan ka dhacay jilin yar inaan noo sameysaan. Adii agaasimaha ku cararaysay meeshaan maamulay leedahay maamulkeeda dadkaani u xil saareen barnaamijka wadaan adiga inaa agaasimaha ay sheegtid ma aha soo maa aniga ma khaldan adigaa khaldan ani ma khaldani mihi ciyaal suuq aniga ani edeb mi dhihi karta edeb yeelo iqrooy hadalkii ugu kululaa ee ku yidhaahdo inaad qof u siibato muxuu ahaa wallaahi xanaaqa iqaada ma wax xusuustabaad maya waxaan dhahay meeshaan hadduu nin fadhin lahaay wuxuu igala kulmi lahaay horta mid kalena way jirtaa mid kalena way jirtaa oo ma aragtay arrintaas laguma soo darin mobeelay ii dhiibtay barnaamijka mobeelay ii dhiibtay markii ay ma aragtay ee xanaaqday xoogaa qofka xamaasadiisa kacsanaa ani marka waxaan sidhaa walaalay raalli noqo mobeelay hooy dhaadee a gacanta iga dhufatay markii dambe laakiin raallaa way dhaadeen waa garte aadaa ugu xuntaa filaya wiilkan mobeelka aad ku dhufatay adna waxaa ku leeyahay marka raala haye haye waa tahay labadiina waa maadsan tihiin iqro maxaa leedahay daawadayaasha caawa ciid dad badan ayaa ku daawanaya taageero badan ayaa yeelatay gabadhii kabta siibatay atriishada kabtaxtay waa laguu bixiyey bal ka war magacaas magac xun ay ugu dhijiseen laakiin waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan fanaaniinta soomaaliyeed ciid mubaarak annagana sidoo kale ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay waad mahadsan tahay waa tahay horey kugu sheegaba aada ayay u fara badan yihiin halkana way ku sugan yihiin waxaan jeclahay inaan mid mid halkana idinkugu keeno oo dib milicsii aad ku samaysaan maskaxdiina oo aad soo xasuusataan falcelintii ay ka sameeyeen barnaamijka qaraaxo markana waxaan rabaa inaan u yeero fanaan lagu magacaabo cabduqaadir robo oo ka mid ahaa dadkii ugu deganaa intii uu barnaamijka socdo. Alfanaani Cabduqaadir Robo, soo dhawow marka hore. Waa dhowahay waa mahadsan tahay walaashay. Waa garte weligaa horta baraanka ma lagugu sameeyey kan ka hore? Weligay baraanka laguma sameeyey, laakiin waa arki jiray dad lagu sameynayo, waa saacidi jiray xataa inaan dadkaas kamera lagu sameeyo, laakiin ani weligay laguma sameeyey. Dadkii in lagu sameeyo ayaa ku saacidi jirtay. Ha waa la matalay, waxaan samey aan dhihi jiray, laakiin ani laguma sameeynin weligay. Waa garte marka adiga inay ku qabsato arrintaasi oo kale, bal siduu ahaa shucuurtaada habeenkaas? horta barnaamijka anoo ka shakisa nina idinka kamera khafiima ay igu sameynaysaan see wax u jira ilaan qof fayo oo mas-uuloo kamera dhan loo dhiibay hadallada uu ku hadlayay wax qof niirkiisa jooga ma ahee. Marka waxay isdhahay ninka nio adig kamera khafiila ama igu sameynayso anoo shakisanle laygu sameeyay kamerada qarsan waa ahaa manaa kamera qarsanle ama igu sameynayso anoo lehle laygu sameeyey barnaamijkii markii laguu sheegay ee lagu yiri waa baraankii naga raali noqo, bal sidee noqday falcelintaas xiliga? Wallaahi waa yaabay aadi aadan mar waxaan isdhahay maxaad samaysaa. Markii hore waxaan ku fikiray horta ninkan quruxdaada loo ka fikir waya ilaa anaa arko jiibsiif jijinta siif jaakeedka markuu leeyahy waxaan ku qanacsanaa ninkan kolley wax fiican uu kula rabaa. Laakiin markii dambeoo laydhahay kamera khafi aheed aada naga xumaaday. Waad mahadsan tahay, annagana waan kaa raali gelinaynaa. Waxay ahayd inaan dadka madadaalino oo keliya. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaad umahadsan. Anna waxaan umahad celinayaa dad badan oo facebook igala soo hadlay oo abshir aad ugu xanaaqsanaana way jireen oo anna aad iyo aad ay iiga xumaadeen oo ay dhaheen barnaamijka qalad weynaa laga galay qofkaas. Waana ka raali gelin, waa mahadsan tihiin. Intii iisoo damqatay kulli waa umahad celinaya, aadaad umahadsan tihiin. mar kale raali ah ayaan annagana ku leenahay. Abshirna dadka u fanaadsanna waxaan filayaa inay cafi doonaan banaankay ka helayaan. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Adaa mudan, waa mahadsan. Kulli caam antu bikhayr, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaan asxaabtiisa. Sidoo kale annagana. Waa tahay, waxaan rabaa markana fanaaniinta inta badan horta dulqaad ayay leeyihiin maasha allah. Qeybihii dulqaadka ayaa dhex mashaaxaynaayay. Fanaanad kaloo aada u dulqaad badan ayaa rabaa inaa u yeero waa Fartuun Maxamed, gabadha lagu magacaabo. Dabcan qofba magac ayaa fanaaniinta loo bixinayay aniga, laakiin Fartuun magac ayaa u bixiyay oo ahaa Mrs. Tamaam.
تمام تمام هبين كده تمام هيك بيغيسه وحل بس تمام ايي كو خالصي قف قاعد ودغن ويان سو دو فرتون واتاهي وحان ربا هل مر انا بصب عسان فرتون قبل الدلقات هل مر وحان ربا انا سو ودي استاغان كابتن بارا يولي با ان ابشر سعد وحي كقلين قضب قاد وين قبل دو ويسوغو تغي لبدين وحال ربا حال مرين عاو إذن أكسن فرتون وين أكسن وعن ولي جهد موجود تايا بامات فرداوي عيجي تتوقع قويسي باش مدو اسكبيحة فضلا تان ماها ماي اسكبيحة تي اقو قويسي واقو انتها ولي نسوه مقذن اقو قدا دمان ان شاء الله بارودة بحنا على عك ان كان اني وحبا ايقا مصر ما ينوحا اقا تبا ساقبا نموالا انو يحي لكن ننك اكريدي هرتا ولي جاي ما عرق قف يهر تاغن اي مرنا قجيلين او سكست اقو تناسو شوف تيسو عدا واني كان barbalaam ku weyn xukuum markaa meesha soo galay asoo xanaaqsan waa iga tagee shaqadu waa dhamaatay goor ma bilaabo asoo kalbis isla hadlay qolka soo galay markaa ninka waxa isir waaba nin ay ku kacsantoo asaga tiisaysate fortuna wuxuu ku dhaa iska yeel hadana wuxuu igu adkay bahalan waliga gacantay ku jiro aan ka bixin ila gacantay u baal ka jiixo anoo ki ka yaaban akan ii yimid adiga bahalka iska bixi lagu dhahay ma bixisi war waafiriyo qof aadan aqoonin wax idin ka dhaxeynin jaa dhaxda dal ka soo dhaxama ka soo qaada qof wal fartuul waxa uu maareeg laakin fartuul mar af carab ah ku hadlaysa jirta aan ku dhahay aan ku dhahay u qaaday dhaad moogtay mar maxaad waxa akhrisi noo duciyaan ku dhahay aamiin aan ku dhahay may allah majal qeyr ducaa la dhahaa aamiin aan ku dhahay markayno si fiican laakin mar waxa jirta aan er caad ku dhoodhaa mi caaynaysa waxaan ku dhahay waa ku caaynoya saada ba fasirta soma er ingiriis na wuu jiray of course okay asaga wuxuu diilay of course asaga wuxuu yiri for my life ma arko fasan ingiriis ma kulla Soomaali wa ingiriis kale fortun waa real gilnaan ka wada ma fahante iyada lagu jiraa in la iscafi way marka aan iscafina baayaya en anigu cafi masalaha biga tiinba marka hore mid cafiiba ma adeenkayna cafite dadku waxaan u sheegay dadka inta badan ay la saadaan waxay dhahayn xaasida tahay gabadha suxnaayeeshay nin aad damir lehna tahay nin oo qof oo macna haweenka aan macna cizeena tahay hadii dadka ay la socdaan atoraash markay wax jiraayaan nin walba qayb u leeyahay sax runta aan waxaan lahayd qaybta cadaadiska iyo kariska fanaaniinta asagu isi tubay meelo isi tubay aniga u garaaco baaruudna oo maado qofkii oo jilacsan waa dhameystiray oo daalan oo u baahan inuu baxo marka waxaan leeyahay aniga jiliina ku jirnay atoraha mar wuxuu jilaa jaceel mar wuxuu jilaa dagaal mar wuxuu jilaa maxaa lahaa waa taqa asalka dhibaato u geysanayo ani hadaan dib u geysanayo fanaaniinta igama hayna nacbahay waa jiraayay marka ogaada ha u maleen in aad dabeecadeeda ay tahay in aad ku dhedheelo ma ku dhedheelin shaqaan u joogina shaqaysteeda shaqaysanayay marka ogaada fartoon waxaan leeyahay walaashay boqolkiiba boqol hal mustur aan fidinayna naga raali noqo laakiin calanka gacantiisa ku soo celinay waa ku soo celinayaa baaruud waa maqlaysaa calankaas adigaa keenaya may adaa siisay adaa jaray asaga maaha biyo u keenaa taa wallahi biyo keenay waxay tirixitaa shaamba shaamba keenay ku bixiyeen waxa calal xumo igu dilay fartuun ay dhahday ilaa hadda habeenkii marka qofku dijin ay ugu jirtaan arko aan xaalay waa cabsada waxay u soo dhaaf fartuun hooyaday ayaa ka diiday adiga ka miyeelay ugu dambeyn waa ka siibay wallahi akid waxaan bixi dhig jirto iska dhaafa dhig jiray laakiin ninkan daqiiqad iga moortagay waa baxa dhinacaan u taagaa baalka bixi waa baxa horti u taagaa baalka bixi war yari adiga baalka bixi waa soo taagan yahay fartuun naga raal noqo kaptan baar horta asid gabadha inaa raali gelisa qaas ari waa raali geli iida lagu jira marka aan saafinaan taagan dharka ciida inaad adaa soo gataa maleena dharka yaa dalla dharkaygi bisinka waa bilaabato waa bareek kale inta dhexdeeda baar sido ii sheegay daa wuxuu yiri bacadaha xamriinaa geeyay dharka aniga soo gaday ma igu fahanid way iga fakatay way iga fakatay xaal marin kala dhiibaysin hadana tii hore wili dhaawacay ku yaal haddana kan ma igu darsanay raal noqde raal noqde raal noqde adiga raal gelin allah adiga tii ma astaan tv li ninka ka dacwooda marka tii fartuun fartuun tii alaaga iga baahanyahay inuu soo yimaado jijintu soo gelaya kulli hal maaha labo halka laba isku bedeshay saddexan ka dhiga okay laakiin dadku badan dadku arkayaan gacanta ku gelin ogow ah kan waa taaganta gacanta soo gelin gurigaaga ku gelin insha allah gurigaaga maxaa ka soo doonay inta ku gelinay maya gurigaaga ku gelin
gurigayga ma iga jarta aniga ya gurigayga ma iga jarta meeshan kaaga jaratayna kursiga meel shaqo iga jarta haddana meel shaqo waa gacanta bashad aan ma gardar kursi aa kursi ma yaa waa taagan tahay ee meeshan kursi loogu ma talagalin waa loogu talagal hadii ilaa yar ana garle abeen wanaagsan ciid wanaagsan inshaallah aanu sidoo kale fartuun maxaa leedahay daawadayaasho daawadayaasho horta kulligiin waa salaamantihiin waadna ku maasantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka aad soo qaybgasheen soomaalida dunida dibadeeda iyo gudaheeda joogto kulli waa salaamaya waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa galay ilaahay aan ugu gaarsiiyey mid bashbash iyo barwaaqo aan ku wada gaarno kulli caam waantun bikheyr ciid kariim annagana sidoo kale ayaa ku leenahay waad mahadsan tahay sidoo kale waa tahay markana waxaan jeclahay fanaaniintii ayaan weli ku guda jirnaaye fanaan lagu magacaabo liibaan denmark inuu halkan soo gaaro waa tahay soo dhawow liibaano waxaad ka mid ahayd fanaaniintii lagu sameeyey barnaamijka qaraaxo baraankiga loogana xanaajinayay bal sidee u arkaysay xilligaasi barnaamijka aad iyo aad baad hogta u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta astaan t v aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanteed iyo kasoo qaybgalayaashaba iyo madaxdaba horta aad iyo aad mashkulad fara badan ayaa astaan maalintii barnaamijka igala soo kulantay run ahaantii aniga waxaan la yaabay haddaan sheego waxaan la yaabay horta kow waxaan la yaabay baaruud oo ninkan iska soo galay kartida intaa leegsita waxaan ku yidhi soo fadhiistay markaasaan waxaan isi warhaadhe warlooxan intan leegay soo taagan niyaddan ka leeyahy afka kama odhanayo moogta ilaa waa laysoo ma garanaysaa muqdisho waa ku cusubahay waxaan ilaa heer wuxuu iga gaadhsiiyay idhaahdo yaa ii geeya hargeysa kan oo kale waan garan lahaay laakiin hoostan waxaan islahaa onio ha hoostan islahaa onio waa intaasoo ma garanaysaa muqdisha kolley ma taqaanid dameceega inaana degdegin baa qurux badan laakiin run ahaantii hoostan iska cunayayo waxaan lahaa bal ninkan looxe soo taagan ha ninka kale ka sii daran isaguna heesta igu qabsanaya axmed mooge heestiisii doonaya inuu aniga magaranaysaa igu qabsanha ha anigii baa yaabay markaasoo dib baan heesta isyidhi malaha waxbaa hoos marayba odaygo markaasaan dib usoo celiyey heesta aan dib usoo qaaday waxyaalihii horta igu yaabka badnaa waxyaalahaas inkastoo aan isidhi xitaa malaha muqdishona amni saasi kama jiro marka waa inaad isnabtaa liibaanow waa inaad isnabtaa laakiin cadho xoog leh xitaa wallahi markii barnaamijka layga duubayay cadho xoog le ay haysay oo isaga gooni baan u eegayay waa baraaj waa lagu lahaa laakiin aniga ima dhadhamay saasaan hoos u eegay waxaan lahaa nio ma garanaysa ya taageerayaashayda dhammaan horta waan salaamayaa ummadda soomaaliyeed waxa af soomaaliga ku hadla astaanna waan salaamayaa hobollada fanaaniinta igula jiray barnaamijka qaraaxo iyaga aad baan u salaamayaa idinkana aad iyo aad baan nin salaamayaa muna oo aad iyo aadan ula yaabay niyow oo xitaa qofka qof baa laga dareemaa wejigeega jiliinkeega horta gabadha aad baan ugu mahadnaqayaa waa jiliin aan ka yaabay weye waa jiliin aan ka yaabay aad iyo aad aad iyo aad waa tahay waad mahadsan tahay liban denmark sida wacana barnaamijka uga qayb qaadatana waan kaaga mahad celinaynaa sidoo kale raaligelin kale aniga ayaa ku leeyahay raali ahaa okay waad mahadsan tahay laakiin inkastoo ay baaruud inuu raalli geliyo wey waayo baaruud baaruud magaalada anoo ku cusub buu ma garanaysaa ay gaaday ma garatay laba cabsi baa ay gashay maxaa ku keenay buu iga gaadhsiiyey maxaa ku keenay magaaladan harheedhe muqdisho maxaa ku keenay baan gaadhay xitaa liban haddaan ku dhahaa raal noqo waad mahadsan tahay laakiin mar baad muqdishoyga erii gaadhi maya maya waa jooge waa jooge ilaa i xad waa jooge waa gartay waa gartay ay way asalaamu aleykum adigana sidoo kale aad ayaad u mahadsan tahay way waa tahay waxaan maraynaa teemihii ugu fiisada badnaa xubladii aan ugu kala galnay inaan ku maamuusno fanaaniintii kasoo qayb qaadatay barnaamijkii fiisada lahaa ee qaraaxo ee bisha ramaan aa ugu kala galnay daawadayaashii waxaan halkaan sugan dhammaan waxaan soo cusubnay fanaaniintii kasoo qayb qaadatay qaybihii ugu xiisaha lahaana waan maraynaa waxaan jeclahay markana
inaan qof aad wada sugi laadihiin aan u yeero si ay halkan usoo gaarto waa fanaanada codka baxsan ee shaadiye sharaf oo qayb weyn ka soo qaadatay barnaamijkii qaraaxo sacab igula soo dhaweeya barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horeeyay amaba xalqadii ugu horeysay ee barnaamijka qaraaxo waxay ahayd shaadiye qofkii lagu furay waxayna in badan ka wada qoslisay shacab aada u badan waxayna halkaas kasii heshay taageero badan iyadoo awalba fanaanad ahayd shaadiye waxaa ka mid ahayd fanaaniintii barnaamijka qaraaxo xiisaha u yeelay aad iyo aad bal siduu ahaa habeenkaas dareenkaaga marka saaxiibkaa wuu imaaday laba hadal muhiim uu ii dhiibay caloosha ay xanuunto waa iska gegsaday bas markii dambe ay igu bilaabata baasha waxaa laygu dhahay niclaa meesha qaad horta ani alxamdulilah intaas saacaddeedii katiinkayga la gaarinbo bulaan dhahay jaa waa xanaaqay wuxuu u rabra asiga inuu iga furo adduunyadii oo dhan saacad wixii aanti ah inuu iga dhigu rabo laakiin jaa niclaan bu ku xanaaqabaani kabtan baaruudna ka waran isagana maya baaruud maba qiyaasi kari ana horta waxaan isdhahay kan seec furmuu soo dhexgalay ilaa nin aada u xanaaqsan haddana indhiis gaduud waa waxaan isdhahay adig kan labaatan camal uu soo laqaa isdhahay waa garte aad iyo aad marka kabtan baaruud ayaan jeclahay isagana inuu halkan soo gaaro xoogaa halkan aan ku qaraaxaysano xasuusihii qaraaxo maadaama tiim qaraaxa ay halkan ku sugan yihiin caawa kursigaa kasoo tagta be shaadiye cafi soo jira mo may mar horaan ku cafiyi baane warkiisi warka waa cad yahay ama bad budle ama wadad may ani horta waxaan isdhahay mataqaanaa markaa isoo gashay waxaan islahaa ninkaan maxaa ka khaldan midaada kale haddana dad fanka aada u jecel oo waxaa jira oo si reer baadiinimo camal ku raadiyo ani sasaa kugu tirinaya haddana saasay tahay inu dhicinna way ugu jirta meel dheer eh markaan ku dhahay ka war madaxa biyi kaaga jira maxaa jawaab xanaaqabaanshaadiye xataa waxaa tiri sacuudiga orbad maa lagaaga soo dhufa ma durantaa isdhaa waxaan isdhahay kan asoo baabuur dhaqay ama hal xabi cirbad lagu iloobo maya anaa waxaan ku qaraabanayay mar walba aan soo galo waxaan dhahayay sacuudi aan kala kicin jiray iyo kismaayo iyo marba meelaan iska degayay ilaa south africaan tagaa taane maalinta sacuudigay kaa tustay sacuudiga iga tustay maxaa macquul sacuudi haddaan dhahay in la dhaho wallaahi waa shaashada ma laga arka ma ogtahay dadka xagga jooga heesa marka nin iskala kicin rabo waa in lay dhaha camal darteeda sacuud u sheegtay oo raqiis aadaaadmaadaamaaadkukuuraay maya taleefono dirsashaa gashabe haniga soo gaaro kababac oradaa gashe maya baaska sikow dad badan fanaaniin badan ay jirtay oo barnaamijka ku samaysay daraadna maraa xaafadiis la joogna waxaa igu tiri shaadii aadaa iskaga kaa fiirinaya igu tiri macnaha yad camal maya mar walba ana wiidada waa waday fanaan walba iska ilaalinaya wiidada waa waday shaadii hal codsi aan wataa mii taxgeliya xanuun yahay maya caaba halahan ku jiifo diyaar adna waa kaa qabsanaya waa isku dhamaata waa mahadsantihiin cabdalay sidoo kale ee baaruud shaadiye maxaa leedahay dhammaan shacab weyn daawanaya iyo taageerayaasha waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan kulli can waan kaqeynaa leeyahay soomaali maxamed meel walbo ay joogto iyo intii muslimiina waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda astaan t v iyo waxaan kaloo aada salaamayaa ninka aada maskaxda weyn kuleh ee keenay barnaamijkan fanaaniinta lagu sameeyo aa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 a
oo TikTok iyo meelaha baraha bulshada dadku isku yimaadaan isla dhaxaadi aadi waa aragtaa filaya waa qayaayur madow iyo cadaan aan arag ku saleysa arwa ka saytaa waa cadaan shucuurtaas sidee noqotay dad ah wallaahi horta wax fanina way ahayd oo aniga laftirkayga isku qoslayay maasha allah laakiin aad aan ku faraxsanahay markii ilaahay brand waa waqti been ku sheegay inay goos aad u xanaaqay markaan waxaan saahay hoos u qiso waxayna shirkadda astaan ugu tala galeen hees ee caawa u hadiyay doonaan waxayna ka kooban yihiin ilaa iyo lix fanaan kuwaas oo kala ah fanaanka Nuur Kalsooni Maxamed Jaama iyo Roosa Cali sidoo kale waxaan u yeerayaa Xaawa Degan iyo Fartuun iyo sidoo kale fanaaniinta kale ee qaybta ka ah heestaasi ila soo dhaweeya Oh.
koobka qaadide suugan qaya badan noo soo qaadinaye suugan qaya badan noo soo qaadinaye astaantiti u qira inuu qalbiga la degay mar ibtiyo midki koobka qaadide suugan qaya badan noo soo qaadinaye suugan qaya badan noo soo qaadinaye astaantiti u qira iru qalbiga la degay fanaaniinta way mahadsan yihiin heesta ay u hadiyeeyeen dabcan Astan TV dabcan mar kale iyo mar kale waxaa leeyahay waad mahadsan tihiin sida wacan ee aad TV-ga amaanta kala dulqaaday sidoo kale waxaan rabaa inaan markan ila soo dhaweysaan fanaanka Muqtar Social markii lagu sameynayay baraankiga gudihiisa wuxuu ku dul camirtay heesta naftu damac maxay ahayd oo hore u qaaday fanaankii ee weynaa Cabdinaasir Macal Ciidid. Sorry, haddii aan ereyada heesta qalday, balse heestaasi ayuu soo garaacay, wuu soo tumay juhdi iyo waqti ayuu geliyay, wuxuuna rabaa inuu daawadayaashiisa la wadaago iyo dadka halkan ku suganba. Ila soo dhaweeyo marka.
waxaan jeclahay inay halkan soo gaarto Fartuun Maxamed oo kamid ah asxaabtii qaraaxa
kasoo qayb qaadatay waxaan doonaynaa inaan abaal marino. marwa fartuun maxamed abuukar ood ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka qaraaxo ee ka baxay astan tv doorkaagu wuxuu ahaa mid muhiim ah mahadsanid adaamudan abshir iyo sidoo kale fartuun way mahadsan yihiin waxaan kaloo jeclaa inuu halkan soo gaaro master cumar sia oo ka mid ah asxaabta t v gaasta waa tahay waxaan rabaa fanaanka cabduqaadir roobow inuu halkan soo gaaro si loo abaalmariyo waa tahay markana waxaan rabaa inuu halkan soo gaaro isagoo mahadsan abuubakar maxamed weli waxaan bartanka kaga jirnaa abaalmarintii fanaaniinta aan ugu talagalnay waayo caawa waxaa halkan isugu imaanay in aan fanaaniintaasi farxadda la wada qeybsano abuubakar waa mahadsan tahay waxaan u yeerayaa fanaanada shaadiya sharaf soo dhowo shaadiya sacabna u raaci weliba hal mar sacab qalbiga ugu dhigta dee abaalmarinaa la siiyey waad mahadsan tihiin sidoo kale waxaan rabaa inuu halkan soo gaaro si uu abaalmariyo qaar ka mida fanaaniinta master fuaad cabdullaahi fuaad ila soo dhaweeyo fanaanka aan markan jeclahay inuu halkan soo gaaro waa maxamed cabdi cabdullaahi maxamed cabdi cabdullaahi markii aan maqlay aniga qurdayda waxaan isdhaatalooyo noqon karaa waxaan filayaa roose cadi inuu yahay roose soo dhowo waxaa sidaas u leeyahay wax kale ma aha naaneestiisa ayaa ka weyn magaciisa waad mahadsan tihiin markana waxaan u yeerayaa firdowso maxamed cali oo asxaabta astaan iyana ka mid ah waxaan jeclahay inay halkan soo gaarto si ay u abaalmariso mid ka mida fanaaniinta sacabkana ku soo dhaweeya waxaa iyana codsanayaa inay halkan soo gaarto iqra xasan iqra indhadeeq si loo abaalmariyo waad mahadsan tihiin labadeena hablood markana waxaan u yeerayaa master maxamed yaasiin oo halkan nagula sugan waxaan ka codsanaynaa inuu halkan soo gaaro si uu qayb uga qaato abaalmarinta fanaaniinta waayahay markan waxaan u yeerayaa fanaanka muqtaar social inuu halkan soo gaaro
waad mahadsan tihiin markan waxaan u yeerayaa master maxamed abdi muday inuu halkan soo gaaro saaxiib salaam muday uu abaal mari doonaa asagana ya gabar ma kaaga dhiga gabadha way tahay ba waxa wadagan soo dhow waxa wadagan waad mahadsan tihiin markan waxaan rabaa inaan u yeero master jamaal xaanshi oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta soomaaliya qayb ka mid ah soo dhowo master jamaal waad mahadsan tahay markan waxaan u yeerayaa si loo abaalmariyo fanaanka maxamed jaamac soo dhowo maxamed waa tahay weli qeybihii abaalmarinada fanaaniinta ayaan ku gudi jirnaaye markan waxaan u yeerayaa master ayuub ismaaciil si uu halkan usoo gaaro uuna u gudoonsiiyo qaar ka mid a fanaaniinta abaalmarintan caawa aan ugu talagalnay waxaan rabaa inuu isna halkan soo gaaro fanaanka liibaan denmark si loo gudoonsiiyo abaalmarintii uu mutay waad mahadsan tihiin waxaan codsanayaa inuu halkan soo gaaro waa mar kale master cumar serbiyo si uu qof kale mar kale uu u gudoonsiiyo abaalmarinta waa tahay waxaan rabaa inay halkan soo gaarto fanaanada ayaan xasan ayaan wadani hagaag markanna waxaan rabaa inuu halkan soo gaaro master abubakar maxamed wuxuuna abaalmarin doonaa fanaanka nuur kalsooni nuur abubakar nuur kalsooni soo dhowow way mahadsan yihiin marka waxaan u yeerayaa mar kale master fuaad cabdullaahi si uu abaalmarin u siiyo mid ka mid a fanaaniinta halkan nala jooga caawa waxaana u yeerayaa fanaanada nadiifa ibraahim nini way mahadsan yihiin dabcan abaalmarinta fanaaniinta halkaas ayay ku dhammaatay waxaa jirta iyana oo la abaalmarin doonaa saddex ka mid ah dadkii barnaamijka qaraaxa soo waday dadka ku kicinaya sokorta iyo gaaska
waa muno iyo abshirsaad iyo sidoo kale baaruud marka hore waxaan u yeerayaa wariye muno inay halkan soo gaarto si loo abaalmarin muno waxaa abaalmarin doona master maxamed yaasiin mar kale inuu halkan soo gaaro ayaan ka codsanaynaa muno muddadii bishii ramadaan uu barnaamijka soo socday waxaad u helaneed sidii uu barnaamijkaasi ku qabsoomi lahaa barnaamijka sidaad doontay fanaanka ku keen juhdiga ku bixisay dabcan maantana abaalmarinteeda ayaa ka mira dhalisay oo barnaamijkii wuu hirgalay maxaa ka leedahay horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulkayga sharafta leh maamulka shirkadda iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda khaasa kuwa aan nahay shaqo wadaaga laakiin si khaasa waxaa kaalin weyn ka qaatay barnaamijka qaraa kaalin weyn ka qaatay editorka Bashiir Cali Farey aada baad umadsantahay Bashiir sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ustaad Xasan Yufle oo goobtan ka maqan oo isaguna runtii kaalin weyn ka lahaa barnaamijka qaraaxo iyo Abshir Raage mudane Abshir Raage sidoo kale isaguna kaalin weyn buu ku lahaa aada baad umadsantiin dhammaantiin adigana sidoo kale waad mahadsantahay ayaan ku leenahay markana waxaan u yeerayaa kala kiciyaha markii uu fanaankaba albaabka kasoo galo dabkii basiinka isku dari jiray ashirtaa inuu halkan soo gaaro si loo abaalmariyo waxaan u yeerayaa oo abaalmari doona master Abubakar Maxamed soo dhawo abshirow markii laga soo tago kaftanka ama dadka ee fanaaniinta markii aad dhibto markii laga soo tago fanaanna waa tahay moogtoor ya misootay marka waxaa jirta hees aad ka dhex gashay ee fanaanka liban denmark ee gaasare la yiraahdo waxaa tiri heestu waa qaladay anaa kuu saxaya dhahday marka dadkan hortooda la rabaa inaan ka qaada caawa haddii aad hees dastaqaan waa maadsantahay hanuuza horta liban denmark waa u mahad celinayaa marka ereydan waxaa ka mid ahay hadduusahan goboomo geeda doonaya gaajiyo harraad markay gabax noqdaan qar meel uu sii galay hadday gowracaan dadtaakii wax garada loo geysan jiray gatiray innaga gatiray innaga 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 yayna kala guuraya ish alaa cod codkan hore uma maqli jirin bal sacaawanaaba yaabay waad mahadsantahay abshir markana waxaan u yeerayaa mashiinka kale ee barnaamijka uu ku kici jiray waa kabtan baaruud ama kabtan baara hadba sidaad u taqaanaan waxaan jeclahay inuu halkan soo gaaro fuad cabdulaahi si uu u abaalmariyo hay baaruud maxaad seen saacaad hadii kaftanka saaxiibu heesaha raga gaabnay hal heeso kama saddex daqiiqo ee bal ku turbal inay qaadanaysi hoogaa li dul qaato dawai dawa caafimaade dama kumaribaay dareenka naftayda ay kiciyaa hoolahaaga guudiyo daraaga gaarka
jacaylka ada i baray goos goos waay isaga dhan goos goos waay marka waa xogaa jug in laysa ilaa u baahna teemkaygaanu ku imaaday Baruud laba maano qaad horta mise saddex laban qaad hadda saddex heesaha leeyahay dhihi jirto moogtay mid saddex qacnooga sii barashada kalgacal bugtaan qabaa ku baani lahaa ruux baadi maqan baahiyayabaan ku baxnaani lahaa waa hagaag daawadayaal dabcan abaalmarintii loogu talagalay fanaaniinta halkaas ayay ku idlaatay balse horey waxay hadiyo uga dhigeen shirkadda astaan fanaaniinta hees ee caawa halkan ka qaadeen haddana waxay soo garowsadeen in kambanigan weyn ee shirkadda astaan ee barnaamijka qaraaxa u qabtay caawana xafladan ku kulmiyey inay abaalmariyaan ayaga ayaa markana soo dhaweynaya waa cabdiweli iyo weliba nuur kalsooni si ay abaalmarin u siiyaan shirkadda astaan sidoo kale muktar social ayaa ka mid a isagana fanaaniinta halkan jeclahay inay soo gaaraan si ay u abaalmariyaan shirkadda astaan abaalmarintan quruxda badan ee shirkadda ugu talagaleen fanaaniinteenan qiimaha leh waxaa inoo guddoomaysa wariyadii barnaamijka si iskugu kulmisay fanaaniintan qiimaha leh munamiski shirkadda iyada ayaana wakiil ka ah oo u guddoomi doon mahadsanidiin ayaa leeyahay anigoo wakiil ka ah shirkadda aada ayaad u mahadsantihiin fanaaniinteena waxa ugu qoran ay ugu soo qoreen mahadcelin idinkaga timid bahda fanaaniinta reer muqdisho waad mahadsantihiin ayaa leeyahay fanaaniinta iyo biladahooda waxaan jeclahay inay halkan yimaadaan intaan barnaamijka kasoo xiraya keliya idinkaadi guud ahaan waxaa jeclahay inaan intaasii kusoo gabagabeeyo barnaamijkii quruxda badnaa ee qaraaxada fanaaniinta xafladani astaan waxay ugu talagashay inay ugu mahadceliso amaba ay ku abaalmariso fanaaniintii qeybta lixaadka kasoo qaatay barnaamijkii qaraaxada ee socday bishii ramadaan waadna mahadsantihiin sida wacan ee aad barnaamijka uga qeyb qaad fanaaniintu way noo haysaan weynna madadaaliyaan laakiin bisha ramadaan aad ayay noogu qasilsiiyeen hadda waxay joogaan xalfladda barnaamijka qaraaxo oo loogu talagalay maalinta iidda aniguna waxaan u socdaa hadda goobta ay ka dhicaysa xafladda waxaana wataa saddex hees baaruud isdeji waxaa isku malaysaa inaan fanaantaa waqtigii barnaamijka qaraax uu dhammaaday waaya saaxiib si wada jira
فنانين ميكروفون كودا انكور ريجينو انا كان سهل اوكي